xaflad lagu soo xirhayay tartanka qur-aanka macalimiinta madaariska ayaa lagu qabtay masjid jaabir ee xaafadda jijiga yar tartankan ayaa si xidhiidha uga dhacay sanadkii shanaad masjidkaasi waxaana xafladda hadalla dhiirigelin iyo dardaaran iskugu jira halkaasi kasoo jeediyey muftiga weyn ee sheekh maxamed sheekh cumar dirir iyo sidoo kale qaariga weyn ee sheekh maxamed aadan doorka mucallimiintan tartamaya iyo da-yartay noo soo saarayaan معلنكوا وليه قرآن كريج يا شده وكسون تهين أيونا وجنوش يا الله عليه وسلم وحأو كم ذي هاي وماذا كوا وخير بلى وقف كلامك إلى هاي برتاي ضتك نبري يا خيركم أن تعلم القرآن وعلمه مركو كال إنت أتى يا جيه يسقون واعين وتعسكو أو قاطع mucallimku qur-aanka dhigaya ee dhallinyaradaa xafisiinaya hawshiisu aad bay adagtay qofka hawshaa galay unbaa garanaya kalaamkii u cuslaayo oo kii ilaahaya baa la doonayaa qofkaa da-da yar ee aan ismaamuli karaynin inuu maskaxdiisa gaadhsiiyo waliba ku adkaeyo marka ha loo ogaado hawsha adag ee miisaanka iyo muggaleh ee uu hayo in sanadkii shanaad uu inoo socdo tartankani لكن التحكيم كا علم الدين رنتي أنا قال أقوم بدنا أيها الحكم فلية شيخ تابر أرنتي <applause> إلا يرنتي سيل لا مانتو كشرة أوداعي تردون كأنوسو شيء دينات نمو قران كوب بنية وحوي الله ساحل الله ننبه مالها كصقله إلى علينا يا معلمين تسيج <applause> إلى شيء ما حد هلك وكسي معلمين تناوح

tartanku sidau u socda <laughs> iyo macalimiinta sida loogu yeedhayay iyo sida nin walba bakhtiya nasiibkiisa u qaadanayay iyo aayadaha iyo suuradaha kusoo beegmayay iyo sidu uga <laughs> jawaabayay horta horta dhammaantood way wada guuleysteen mustafe shivo m m t v